gudoomiyaha ciidda shaqaalaha dowladda Soomaaliland Farxaan Aadan Ahiibe oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay'addaas ayaa waxay maanta socdaal safar shaqo ay ku yimaadeen magaalada Buurmey ee xarunta gobolka Udal. Waxana uu kulan ballaadhan u la qaatay dhammaanba iskudooyaasha kala duwan ee laamaha dowladda gobolka Udal. Waxana kulankaasi goob joog ahaa barasaafka gobolka Udal iyo maayirka degmada Buurama. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland ayaa waxa uu si rasmi ah maanta u xadhiga uga jaray xafiis cusub oo hay'adda shaqaalaha dowladdu ay ku yeelanayso gobolka Udal. Sidoo kale gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland Farxaan Aadan Ahiibe ayaa waxa uu gaadhi ku wareejiyay iskuduwaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Udal. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Udal Axmed Nuur Muuse, waxaana uu tilmaamay oo doonaya inaan halkan mahadnaq koowaad ka bixiyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo isagu maanta suulo geliyay markii ugu horreysay ka dhigay in xafiiskani uu halkan ka furmo oo weliba dhammaystirmo shaqaalihiisii qalabkiisii iyo gaadiidkiisiiba. Waxaa halkaa aad ka dareemaysaa inuu hiigsi iyo leeyahay ujeeddo fog uu ku dhiirigelinayo oo ku qabanaya shaqada hay'adda shaqaalaha mas-uuliyaddeeda ilaa heer degmo oo ku qabanaya mas-uuliyadda loo dhaariyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Ta labaad, anagana waxaana saareen haddaan ka hayi lahaan aan nahay reer gobol inaan anaguna qabanno hiigsiga aan mataqaanaa hirgelino oon ugu tagno shaqaale gobolka meel kastuu joogo, heer tuulo, heer degmo, heer gobol, oon maaha un shaqaalaysiin iyo ku ilaalin shaqada iyo inuu gunto maaha. Waxaa ka muhiimsan inuu xuquuqdiisii haysto shaqaalahani. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay barasaafka gobolka Udal iyo maayirka degmada Buurama, waxayna ka dhawaajiyeen runtii arrintan waa arrin aynu filaynay runtii oo in badan inaga maqnayd. Farxaan waan uga mahad celinaynaa tallaabada horumar kale ee uu bilaabay, because of berigii hore shaqaaluhu qofka shaqaala ah ama hargeysunbuu warqad kale iman jiray ama isagunba halkan ka caraabi jiray oday adeerkiya sii kaxayn jiray. Haddii maanta xuquuqdoodii halkan loogu keenay oo la yidhi xaggana xuquuqdiina lagu qiimeynaya oo xafiiska la idinka furaya, waa uga mahadnaqaynaa Farxaan gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Waxaa kanoon isagana u mahadnaqayaa Daahir oo maanta halkan isku duwaa wasaaradda siyaasada daaqa oo hoosigareeyay hay'addan. Farxaan tan uun maaha wasaaradda hay'adda shaqaalaha shaqada iyo shaqaalaha oo ay faysi nagala joogto waxay hoosigareysay wasaaraddan. Waa dhulkii wasaaraddan lahayd, anu wasaaraddana ka tirsanaa ilaa iminkana quluubtan kala socdaa. Marka la soo geliyay, marka laga baxay, taasina waynu soo martay. Waa nin runtii hanan kara, habeen kara, wax ku kordhin kara hay'adda shaqaalaha. Intaa uu sheegay in ka badan buu kordhin karaa, waan ku kalsoonahay. Waana saaxiibkay, qofka shaqa ku saaxiibtaan ama si kale u saaxiibtaan. Waxaan ku saaxiibnay shaqada uu igu wareejiyey raadkii aan ku raacay idealkii ka sira ama ugu yimi baan runtii ku saaxiibnay. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland Farxaan Aadan Ahiibe. Hay'adda shaqaaluhu waa HR kii dalka, HR waa human resource kii dalka weeye, waa hay'adda wadabaxaadka oo ah maamulka tayeynta, taabagelinta, xaqsiinta shaqaalaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Markay sidaa tahayna waajib weeye in shaqaaluhu goob kasta oo ka mid ah Soomaaliland xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo xaqa dalku ku leeyahay laga doonayo in la iswaafajiyo meel ugu soo hagaagay jirto. Culayskaasi caasimadda looga qaado, nidaam wanaagsan oo hufan gobolada loogu sameeyo qayb ka tahay, falilaahi alxamd, inaanu ka bilowno gobolka Udal. Shanta gobolba waa kasoo furayna xafiisyada kara ugu horreeyey. Waxaanu tagaynaa Berbera, Burcaanu tagaynaa Ceergaabo, maxaan ku dhaa Laascaanood, intaba waa tagaynaa Hargeysana, xaruntii baa ka fulan. Insha allah labada wiiga soo socda inaa hawshaasi naga dhammaato waa rajaynaynaa. Ugu dambeyntii waxaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland Farxaan Aadan Ahiibe uu kormeer ku soo maray hospitaalka guud ee magaalada Buurama, waxaana warbixina ku aadan shaqada hospitaalka uu halkaasi uu kaga dhagaystay mas-uuliyiinta sarsare ee hospitaalka. Sidaasi si lamid ah waxa uu kormeer uu ku tagay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Udal, waxaana halkaasi uu kula kulmay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishinka caalamiga Star TV,
بورما.